dawdiyal wax kastaba sidii loogu talagalay ayay u socdaan marka loo eego wadamada ugu gudbay wareega 8-daadka koobka adduunka ee qatar 2022 wadamada la rabeeyay inay gaaraan 8-daadka ayaa waxa kamid ah Argentina, Brazil, Greece, France kaliya taa waxa la sugayaa oo horay ee kulamada la ciyaari doona caawa oo ay soo bixi karaan wadamada Portugal iyo waliba Spain balse tabadalkeeda wali waxa dhex socota mucjisadii kubada cagta oo marka la eego sanadkii dhama sanadkii koobkan koobkii ka horeeyay sanadkii 2018kii wadaraha ka dhigay koobkii wadanka ee koobkii lagu qabtay wadanka Ruushka waana wadanka Croatia oo dad badani ay isla hayeen mucjisada ay wadaan ama meelaha ay gaareen oo ilaa ciyaartii kama dambaystayd ay gaareen koobka way ku guuleysan doonaan balse finalkii ciyaartaasi ee kama dambaysta waxa ay koobkaasi Russia 2018 waxa kaliya ta la daawaday ciyaar kaliya ta ama koox kaliya ta raahday waxaanay taabadalkeeda dad iyo badani ay maanta niyada ku hayaan Croatia ma sameyn doonta mucjisadii ay sameysay 2018kii oo ma gaari doonta final kooxa badan oo koobkan ku guuleysan lahana ma ka hor istaagi doonta marka la eego kubadii la ciyaaray finalka kaliya ta waxa la daawaday France oo Croatia dhamaad ilaa bilow dibaacasho ayay kubadeedu ahayd balse kubada inta ugu badan waxa maamulka gacanta ku haysay wadanka Faransiiska taasina dad iyo badan ama mucaashaqiin badan oo kubada cagta way niyad jabisay maadaama oo ciyaaraha finalka ay ka duwan yihiin ciyaaraha kale loona baahnaa in lagu dagaalamo finalka ama ciyaar qurux badan la soo bandhiga taasi may sameyn dhicin sanadkan walise wali way dhex socotaa iyo Croatia waxa ay iska xadirisay wareega 8-daadka ee koobka adduunka ee sanadkan qatar 2022 waxaan ila ciyaari doontaa xulka ee qaranka wadanka Brazil oo habeenkii xalay ha wacdana ka dhigay ee koobka adduunka isagoo oo soo garaacay wadanka South Korea 4 gool way dhaliyeen Richarlison, Neymar, Paqueta iyo waliba Vinicius Junior ay guusha ay ku soo gaareen wareega 8-daadka bal haddii taas kaga nimaadno Brazil waxa ay leedahay Argentina 2018kii wareega 16-ka Croatia ayaa ku soo reebtay wareegii 4 dhamaadkana waxay ku sii reebtay wadan weyn oo ahaa Ingiriiska saas ayay final lagu tagtay Croatia sanadkan waxay 16-ka ku soo reebtay wadanka Japan hadda waxay ku dhacday oo ay la ciyaari doontaa wadanka ee Brazil hadii ay Brazil ka badiso Croatia rasmi waxay si toos ah u tagi doontaa finalka sidii looga bartay sanadkii ka horeeyay sanadkan 2018kii waxba iskaba bedelin walaw ciyaartoyo badani ama laba ciyaartay baan ilaahday oo aad muhiim ugu ahaa waqtigaasi 2018kii oo ka mid ahay Isbabar iyo Mastukic iyo waliba Rakitic aanay sanadkan qayb ka ahayn in xulka Croatia balse wali sidii 2018kii ayay ku socotaa Croatia bal waa la eegi doonaa Brazil inay ka badiso xulkaasi Croatia Brazil haday soo badiso Argentina ay soo badiso wareega afarlamaadka waxa ku kulmi doona Brazil iyo Argentina oo ciyaari doona ciyaar adag kooda badiyaan oo final u bixi doona waa hadii ay soo dhaafaan Holland iyo waliba Croatia. Dawdeel kulankii xalay xiisaha badnaa ee dhexmaray South Korea iyo waliba Brazil hadii aan aragno Vinicius Junior ayaa noqday daayarkii ugu yara xulka qaranka Brazil ee ka dhaliyay koob adduun tan iyo 2002 oo waqtigaasi uu scorekaasi u xirnaa ciyaaryahankii weynaa ee reer Brazil Ronaldinho. Xalay ayuu barbarreeyay Vinicius gool qurux badan oo ka dhaliyay South Korea. Kulamada kale la ciyaari doona koobka adduunka hadii aan aragno xiisaha badan waxa ciyaari doona Faransiiska iyo waliba Ingiriiska kulan kamida wareega 8-daadka ee koobka adduunka Holland waxay la ballansan tahay Argentina oo sanadkan ay ka go'an tahay inay ku guuleysato koobka adduunka waxa kale oo kulamo xiisa badan wada ciyaari doona waa hadii ay soo badiyaan Portugal iyo waliba Spain oo Spain caawa 6 ayaa la ciyaari doonta wadanka Morocco Portugal waxa uu la ciyaari doonaa Switzerland hadii labadaas kooxood soo badiyaan wareega 8-daadka waxa ka dhici doona kulamo adag marka loo eego Faransiiska iyo Ingiriiska Holland iyo Argentina Portugal iyo waliba Spain